السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ادرهانتين باخيارته هودا نغا داونايساي وامنتي انو غبرتين وروخي نغا سو غاري ديغانادا سوماليدا يا عالمكا ورك waxa wadii kay malaya xarunta telefishan ka star ku leeyahay magaalada Hargeysa hadii rabid mu wax ila socosiin doona anigu xamse jaam xuseen xamse wa qodobada ad warkayga ku daawo doontaana daawadayaal waxa kamida Abdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu masuuliyiin xilka ka hayubiyo masuuliyiintaasi oo uu ku eedeeyay inay musuqmaasuq faraha kula jiraan sidoo kale waxa arrinkaasi ka jawaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire taliska ciidanka booliska Soomaaliland ayaa waxay warbixin ka bixiyeen dil ka dhacay maanta magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maandooriyaal ay soo qabteen ciidamada booliska Soomaaliland wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore oo maanta hortaga gudida golaha guurtida Soomaaliland ayaa walaac xoogaa ka muujiyay biyo balaninta caasimadda Hargeysa waliba dhinaca xunbu weyne Trump ayaa waxa uu digniin u diray Israa'iil isagoo ugu baaqay inay qabsadaan dhulka Falastiintu ay leeyihiin akhyaarta aanu jecelnahay hawada sida tooska nagala socdo kuwaasi waxa ay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warkayga qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagelin daawadayaal ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.